كنا صوتنا دغستان و بي بي سي BBC waxaad ka heli kartaa wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markan hadii aan idno dhanka iyo wadanka Soomaaliya oo wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Awdal dad reer guuraa oo kasoo hayaamay abaarta ka taagan deegaanka ka tirsan Soomaaliland ayaa bil ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal. Waxaan hadda la soo sheegayaa in xaaladda binaadnimo ay haysato dadkii halkaasii gaaray iyo waliba sidoo kale dadkii ugu tagen goobtaasi. maamulka degmadaasi ayaa BBC da u sheegay in uu dhamaaday baadkii isla markaana ay ka cabsi qabaan in xaaladda ay ka sii darto si horeysa qadka telefoonka igu warramaysay ayay taasi halkan nagala socotaan dhegeystayaal waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markan hadii aan idno dhanka iyo wadanka Soomaaliya oo wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Awdal dad reer guuraa oo kasoo hayaamay abaarta ka taagan deegaanka ka tirsan Soomaaliland ayaa bil ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal waxaan hadda la soo sheegayaa in xaaladda binaadnimo ay haysato dadkii halkaasii gaaray iyo waliba sidoo kale dadkii ugu tagen goobtaasi maamulka degmadaasi ayaa BBC da u sheegay in uu dhamaaday baadkii isla markaana ay ka cabsi qabaan in xaaladda ay